مسؤولينتا دادوينات ديگان كبحين او يوهيليان مامول كيا معالمينتا دوكسيقا ديگان كبحين اي قلبيتك قبل كسناك ايا تفاسير كبحيه ورسي خلطان لوا ديك سدايو لغو داليلا يي وحبرشادا دوكسيقا ديگان كبحين اي وزارادا وحبرشادا قبل كسناك وحينا دادوينها ديگان كبحين او ورباهين تقار كلاهد لي يي ديگان كودا اي عدييين ان وركاسي وها وران هاد اللو بهان اي نسلمر كاسينا وقتكي سدافي تاسيو اي شيغين اي مدسانات كودو كدن بيسي xilliga warkani laga duubay deegaankooda haatanna ay heleen cabashada waqtigaasi ay ku doonayeen in loo daboolo baahiyadkooda waxayna wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaa ka raali galiyeen warkan sida khaldan loo adeegsaday iyagoo uga mahadceliyay waxqabadka xilligan wasaaradda iyo hay'adda keer ka wadaan dugsiga deegaanka Bixin oo lagu kordhiyay dhismaha kooban hal fasal iyo sidoo kale qalabaynta dhamaan fasalada dugsiga Bixin وحنا هالكاسي وغورين بكاها لاي قدومية كوحيجين كدهجان كبيحين سالح عيسي حسن قيدي مامولاها دوكسي كبيحين عبد غادير حاجي إبراهين يصيدو كلامي دكامي دا وضياشة دهجان كاسي وحنا تاقنا هاي اسكول كطولة بيحين أنا قوكو هالايا أفك قدومية كوحيجين كيكي قدومية أبا قدومية هو مغن طولة ده أنا والله بادي أفك بكو هالايا وكي شعب كو هالايا وحنا عضيننا inaan war kaas war maanta bixin ka baxay aanu ahay ee mid aanu mar hore duubnado inuu meel iskaga haysto xal isoo daayay yahay anagana yar kunagu balan furado deexi loo horaan uu nursi daayo ma ahayn maanta inuu sii daayo maanta uma baahnin kaad imin karo waxa ay noo balan qaaday wasaaradda iyo hay'adduba waxa ay noo balan qaadayna waa ka sugeynaa wanaag iyo nabadgelyo iyo sharafna waa naga dhaxaysa ceebna naga ma dhaxayso waxa yarana la dhex geliyana waa been iskuulkii galaaskii la dhisay waa kaas muuqdo oo la dhisayaa de hawshiisu waa socota intii kalena waanu sugeynaa insha Allah oo inaynu imanayaan baanu rajaynaynaa waxaanu markaa cadeynaynaa oo hoosare iyo hoosba u cadeynaynaa hadaanu nahay macallimiinta odayada tuulada hadda waxaan loo dhisayaa hal kelas oo ay dhisayso hay'adda care waxa kale loo balan qaaday dhismahaasi dhamaadkiisa iyo furniture-ka labada kelas ee kale inay soo raacaan waqabadkii wasaaradda iyo kii hay'adduba waa mid bilow ay imid idiyoga horena uu ahaa muddo hore oo aanu kaga cabanayn lideen wax nala qabtoon laakiin muddadiisi ay hadir deen noqotay dheedhaaf oo waxqabadkii uu socdo iyo isagoo socda ayay daadir fiidiyo ka sii daayay laakiin hadda waxa socda waxqabadkii hay'adda care iyo wasaaradda ba iska sii kaashanayeen iyo dhanbaystirkii iskuulka oo nala balan qaaday dhamaan wax la wixii baahiyaad ay jiray ka horena waxa waqti hore waqtigii la aan doob baahnayn la sii daayay la ma sii deyntay ya waxqabadkii uu baa la isku soo beegay hadalka inaan warbixinta inaan ku sii daayay ee la sheegayo sida odayadu sheegeen waa mid reer bixin duubay marka hore iyagoo ku doonaya baahiyahooda in loogu daboolo waqtigan iyo hay'adan iyo arrinka waxqabadkana way ka horeysay ma sii deyn maanta waxaan leenahay wax alla waxay noo qabatay iyo waxay noogu danaha noogu jira ma jiraan waana war khaladaho dee ku dirikatiriya mar hadaanu maanta waqtigii u baahnaa in la sii daayo aanu sii deyn gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabduqaadir Axmed Xasan oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag gobolkani waa gobol aad u ballaaran 200 iyo dheeraad iskuul ayaa ka jira inta wasaaraddu way ku dadaashay mid walba meel walba oo mujtamaca reer Sanaag joogo aan la gaarsiiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ashamiga ku socda waxaan nimiyadoo dhismayaashiiba ku socdaan beenaale markhaati ku soo fogeeyay dhismayaashii cusba hal fasal oo halkaa looga bilaabayo maca qalabayntiisa loo keenayo iyo labadan fasal ee cusub ee hore u jiray iyo qalabayntoodii intaba keer baa ka ballan qaaday barnaamijkuna fooda ayuu ahaa dee markaa in la carqaladeeyo waxyaabaha horumarka ah oo xagga la iska maro waa mustaxiil marka waxa weeye aad iyo aad baan u dhaliilayaa arrintaa Cabdiraxmaan Axmed.